allah una xariistee barqanimadii maanta waxaa magaalada muqdisho gaar ahaan degmada dharkeenley qarax loogu xiray gaarigiisa ku geeriyooday xaashi cumar oo ahaa muwaadin soomaaliyeed oo in muddo ah si xaqdarra ah ugu xirnaa dalka talyaaniga xili dowladda talyaaniga ay ku haysatay aari inuu dilay wariye kasoo jeeda dalkaasi iyo weliba filimqaadaheeda in kastoo markii dambe ay beenooday toddobiiyo toban sano kadib magdhow shan milyan oo doollar ah ayuu xaashi ka helay dalka talyaaniga wuxuuna dib ugu soo laabtay dalka isagoo ku noola magaalada muqdisho iyo meelo kale dalka haashi, maata, oo dalka ka mid a xaashi ayaa barqanimadii maanta waxa uu ku dhaawacmay qarax miino oo gaarigiisa loogu xiray xilli uu marayey agagaarka degmada dharkienley qaraxaasi dhaawac ka soo gaaray kadibna waa uu geeriyooday xaashi oo ah nin dulmanaaha hase aatee markii dambee dulmigiisa ilaahay uu ugu beddelay in uu taajir noqdo ayaa waxaa siyaabo kala duwan u hadal haya sida dilkiisa uu u dhacay inta badan dadka caasimadda muqdisho ku sugan wuxuu ahaa nin samafalo ah oo isku dayayey inuu caawiyo dadka ku sugan magaalada muqdisho asxaabtiisa iyo ehladiisa waxyaabaha lagu xusuusto xaashi ayaa waxaa ka mid a in qaar ka waha mid ah deegaanada uu ka soo jeedo uu ka hirgeliyey ceelal iyo mashaariic kale oo dadka deegaanku ay u riyaaqeen xaashi ayaa dilkiisa waxaa aad uga naxay inta badan dadkii ay isgaranayeen iyagoo ka codsaday laamaha ammaanka in ay baaritaan dheeraada ku sameeyaan allahw naxariistae xaashi cumar waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo aad u jecel dalkiisa ayuu yidhi mid ka mid a saaxiibbadiisa oo la hadlaeyey warbaahinta xaashi ayaa isla maanta waxaa lagu aasay magaalada caasimadda ah ee muqdisho dilkiisa ayaa qayb ka noqonaya dilal is-dabajooga oo amni darada salka ku haya oo ka dhacayay toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay magaalada caasimadda ah ee muqdisho